tababarkan oo muddo 5 cisho ah uga socday magaalada Muqdisho qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose xamar ayaa ku saabsanaa barashada xalinta khilaafaadka iyo nabad dhisidda waxaana si wada jir ah iskaga kaashanayay maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalka midowga Afrika Misom xiritaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ugu horeen waxaa halkaas ka hadlay أحمد محمد حسين دوبو أو أحريريها حالين تقلافات كأن بدأ قبل كبنادر السقو كور رمي تبابر كان وحال هل كالو بحين لأي تبابر كو سابسان عريبا هن نبدأ حالين تقلافات كأن يو مارين تا يو دبوشين تا وحانا تبابر كان سكا كاشري سيدان هوربا أشاقني يونود كا حالين تقلافات كأن قبل كبنادر يو ميدوغو أفريكا غارهان هولغل كيس أميسوم غارهان يونود كا سياسة دا waxaa shantii maalin halkan lagu barinayay sidii bal tababarayaashu ay u noqon lahaayeen wakiilo ama safiiro ka turjumi kara nabadda oo qof kasta hadii uu ku laabto deegaanadii iyo degmooyinkii iyo xaafadihii iyo saaxiibadii iyo goobihii shaqada uu ka yimid bal si uu saaxiibkiisa kale u gaarsiin karo muhiimadda ay leedahay in la heshiisiyo in iyo muhiimadda ay leedahay nabaddu marka unitkan waa unit si gaar ah uga shaqeyn doono sidii bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Muqdisho loo gaarsiin lahaa fadhinta nabadda iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheikh Xasan oo isna ku hadlay afka gudoomiyasha ayaa sheegay in tababarkan wax badan ka bedelay markii ay qaateen qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose loona baahan yahay inay dhaqan geliyaan runtii waxaa farxad noo ah in maanta aan soo gabgabeeyneyno muddo 5 maalin ah tababarkii u socday wajiidan quruxda badan oo aan rajeynayno markii xafiisyadii iyo xafadihii lagu laabtay degmooyinkii in wax badan ay iska bedeli doonaan arrimihii nabadda khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta baad loo yiraahdo runtii waxaan rajaynaynaa in tababarkan unitkan uu soo celceliyo oo tababar intaan ka ballaaran oo runtii si hoose gudaha loo galay in oo ay soo qaban qaabiyaan insha Allah ta'ala gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir Muuse Cali Abikar waxaad ogtihiin maamulka ama madaxda gobolka Banaadir waxay muhiimad weyn ay siisay qaybaha kala duwan ee bulshada sidii loo dhisi lahaa marka xafiiskan waxa loo agaagumay ama loo aasaasay waxa kamid ah in bulshada laga dhiso meelaha oo mustaqbal ahaan ay ka qalqaloocan tahay ama la rabo in dib loo soo hagaajiyo xafiiskan sidaas ah uu ku magacaabay gudoonka gobolka Banaadir muhiimadihii ugu waaweynay ee hadda uu ku guuleystana waa meel fiican u soo gaaray intaas kadib waxaad ogtihiin nabadda oo hadda laga hadlay oo mowduuc yahay maalintii Soomaaliya la arkay iyo maanta hadda aan joogno inta u dhaxaysa dadba waxay ku howlan yihiin inay nabaddaas burburiyaan oo qarib iyo dhibaato iyo waddankan in la dhibo shicibkiisa la dhibo danihiisa la dhibo ayay ka shaqeeyeen 24 saac dadna sidaasoo kale waxay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa maal loogu bixi lahaa naf loogu bixi lahaa loogu dhidid lahaa loogu dhibto lahaa loogu dhimo lahaa ayay ku bixiyaan sidii oo waddanka u dhismi lahaa haweenku waa meesha lagu baxsaday ahaayeen maadaama nabad laga hadlayo guriga inay kasoo dhisaan waay waxa laga rabaa sababta loo soo badiyay guriga inay nabad kasoo bilaabato ilmaha inay kusoo tarbiyaan la idinku soo badiyay horta ogaada 130 ka badan tihiin maanta booska ragga aad ka gasheen marka inaa guriga ilmaha looga soo dhiso oo kadib noloshay la harjadaan dib u heshiisinta ka qayb qaataan aqoontii iyo tacliintii halgan uga jiraan ilmihii korintoodii tarbiyadoodii gacanta ku hayaan marka odayaasha kaalintoodii xoogaa inay gaabisood maleysaa haweenka ay soo buuxiyeen maxamed abdinaasir ayaan leh universal tv Muqdisho.